Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duuliyad Orlando Cardoso Falvicenzo waa duuliyad diyaaradeed oo dhinaca dagaalka ah. Waa duuliyihii ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku qabteen dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya waqti ay ciidamada Kuubaanku ka mid ahaayeen dalalkii u soo gurmaday waddanka Itoobiya. Duuliyad Orlando waxa uu ahaa maxbuus muddo ku dhow 11 sano ku qaatay xabsiyadii dalka Soomaaliya, gaar ahaan inta ugu badan waqtigiisa waxa uu ku qaatay xabsigii Laantabuur. Waxay ciidamada Soomaaliya ka soo qabteen aagga magaalada Harar. Taliyihiisi iyo rakaleba waxay ku dhinteen weerar gaadma aha isagana lagu soo qabtay. Waxaa lagu soo xiray xabsiga Laantabuur ee gobolka Shabeelaha Hoose. Waxa uu halkaa ku xidhnaa 10 sano 7 bilood iyo 1 maalin. Keligii ayaanu gooni u xidhnaa. Waxa uu ka mid ahaa maxaabiistii la sii daayay sanadkii 1988-kii. Waxaa la geeyay magaalada Diridhaba, halkaas oo uu kula kulmay ehelkiisa iyo madaxda Itoobiya. Kadib waxaa loo qaaday dhinaca iyo caasimada Havana ee waddanka Cuba. Wasiir ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha Havana. Waxaa la marsiiyay baaritaano caafimaad iyo daaweyn u badan xagga dhimirka. Markii la qabtay, da'diisu waxa ay ahayd 28 sano. Darajadiisa ciidan waqtigan waa gaashaan la dhexe. Waxaa intaas u dheer in la siiyey billad geesi oo qaran. Waa billadda geesinimada ee Jamhuuriyadda Cuba. Buug uu qoray ayuu kaga warramay sanadihii badnaa ee uu ku jiray xabsiga Soomaaliya. Buugga oo ciwaankiisu yahay Reto Ela Soledad wuxuu ku qoran yahay afka Isbaanishka iyo afaf kale. Afka Isbaanishku waa afka lagaga hadlo waddanka Cuba. Ciwaanka buuggiisan xusuus qarka ah ee Reto Ela Soledad macnihiisu waa adkaysiga kelinimada ama iska caabinta kelinimada. Waxa aan haddaba halkan saaxiibayaal si taxana ah idinkula wadaagi doonaa xusuus qorkaasi oo aan idiin soo turjumay. Buuggan xusuus qorka ah ee duuliyahan waxaa daabacadiisii ugu horreysay lasoo saaray sanadkii 2003. Mar kale 2009 ayaa la daabacay daabacadiisii labaad, halka mar saddexaad daabacadiisa lasoo saaray sanadkii 2014. Jildiga sare ee buuggan xusuus qorka ah waxa uu qoraagu u qaatay sawir muujinaya baal shimbireed oo ku dhex jira xabsi bir adag ka samaysan. Waxa uu ku qaadaa dhigaya xusuus qorkan sida uu Itoobiya ku tegay, ujeeddada uu u tegay, dagaalkii uu ka qayb galay, iyo ugu dambeyn xabsigii dheeraa ee Soomaaliya ee uu ku dhawaad 11 sano ku soo qaatay. Ku soo dhawaada saaxiibayaal taxanahaynin oo aan filayo in aad ka heli doontaan. Buugga iska caabinta caqabada kelinimada waa sheeko nololeed oo qalafsan. Ma aha qiso jacayl, balse waa qiso xanuun badan oo loogu talagalay in wax lagaga barto iska caabinta dhibaatooyinka. Qoraaga buuggan Orlando Cardoso waxa uu xusuus qorkan ku muujinayaa si uu idinla wadaago dareenkiisa ku aadan waqti naxariista raweyn ay la kulmeen isaga iyo maxaabiis kale oo uu ku jiray muddo dheer xabsi ammaankiisu aad u sarreeyo oo ku yaala Soomaaliya. Fahmidda bogogga buuggan xusuus qorka ah waa in si miyir qabta loo dhugtaa si loo fahmo xaaladda maskaxeed ee uu xusuus qorkan ku cabirayo nin dhalinyaro ah oo gudanayay waajibaad, kaasi oo ku dhacay shabaga ciidamadii Soomaaliya ee ka qayb galay dagaalkii 1977-kii oo ay la galeen waddankaasi Itoobiya. Duuliye Orlando Cardoso waxa uu aaminsan yahay ilaa maanta oo uu yahay nin weyn oo duq ah in dalka Itoobiya ee uu u tagay in uu ka barbar dagaalamaa in uu ahaa waddan iska difaacaya gardarro. Cajiib, waa sida uu aaminsan yahay. Markii uu Cuba ka soo tegayey waxa uu aaminsanaa in uu soo guuleysto, isagoo ku qanacsanaa in si uu guul u gaadho uu dhaawacmi karo xataa la dili karo, isagoo gudanaya waajibka kacaankii dowladdiisa. Waxa kale oo uu aaminsanaa in aan weligii ku jiri karin gacanta haddiiba dagaalka lagu qabto, isaga oo sheegay in uu ogaa in xeerarka caalamiga ah ee dalalka adduunku kala saxeixdeen ay fursad siin karaan. Taasi oo sidaa uu filayay u dhacday ugu dambeyn 88-kii markii uu ku soo baxay heshiiskii ay Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala saxeixdeen in ay maxaabiista isugu celiyaan oo ay guddida laanqeyrta casi fududeynaysay. Ma jirin hal calaamad oo 22-kii Jaanuari sanadkii 1978-kii ii muujinaysay buu yidhi in aan wax dhibaato ah la kulmayo. Waxaan dhex dabaalanaynay guulihii aanu waqtigaasi ka gaadhnay saaxadda dagaalka markii aanu u hiilinaynay saaxiibada Itoobiya. Waxaan ku faani karaa inaan ku raaxaystay qalbigayguna ku xasilayay daqiiqadihii ugu fiicnaa noloshayda, maadaama aan si deeqsinimo leh dhiilka uga buuxsaday ammaantana looga soo diriyay Cuba iyo xataa Itoobiya gudaheeda, iyadoo la xaqiijinayo mid ka mid ah mabaadiida ugu sarreysa ee kacaanka, waa caalamiyeynta proletarian oo ah mabdii ay ku dagaalamayeen Kuubaanku. Iyada oo 20 sano oo keli ah aan jiray, waxaan horeba u ahaa
سركال أكاديمية ديد وقتيا داسي أيان كسو بحي أكاديمية دا إيدا مضائركا إيدا الكاسي كوبا وحان هايستي درجس الرئيسة أوردن عا إيدا مضائركا أه وحان كاقيب غلي هاول غل كيجي لباد إي عالميقا أها وحان كفرح سنة إن آن مركلة أو بحي هاول غل بلادن وآن كسو السمينيو ودن دي بديد يدا أو آن مركي لباد داد أفريكان أه وآن يسكو مبدأن هاي لسو شقينيو أما آن هيل أو أهي وحا شرف إي أهيد أو آن كفاني إن لأيغا صودح دورتي بقلال دولية أو آن إسكو أقون إيه إسكو حرفض أهين مركي لأي دياريني هاول غالك إيدا مدى جسيرة دا كوبا أي كو تغيين إتوبيا أي كغا غيب غيليين دقالك إتوبيا إيه سوماليا وحان كامد نغضي قوتا دا إيدا مدى إركا إيه في سي إم مدى حاكوح ذايدو إيه سركالك النهو قاميني وحاوها سركالك آن وقتيغاس أوتيح غيليني كان أغو أقون تبادن وانا غاشانا ساري فالفارو لوبيس ميارا مانتا وا جنرال كترسن ciidamada irka dawladda kacaanka Cuba waxa uu leeyahay sumcad weyn oo dhinaca ciidanka ah maalmahaas aanu ka soo aanbaxaynay dalkayga Cuba waxaan dareemayay farxad maan sawirin karin waxa aan kula kulmi doono Ethiopia iyo furimaha dagaal ee u dhaxeeya saaxiibadeeda Ethiopianka iyo kuwa Soomaaliya fikrad kama haysan sida ay u dagaalamaan Soomaalidu iyo xataa Ethiopianku waxaan soo gaadhnay waddanka Ethiopia maalin Isniin ah waxaan xusuustaa sidii loogu soo dhaweeyay dhammaan basaldhigyadii aanu tagnay ee ciidamada irka Ethiopia iyo xataa ciidamada dhulka ee Ethiopia waxaan arkay dhul ballaaran oo cagaaran oo Ethiopia ku yaala oo leh waliba harooyin waaweyn oo biyo ka buuxaan maan filayn in sidaasi ay u qurux badan tahay Ethiopia waqti badan ayaan ku bixinay diyaarinta dagaalyahanada Ethiopia muddo laba bilood ah ayaan la shaqeynay ciidamada kala duwan ee Ethiopia anagoo la yaabnay oo ku qanacnay awoodooda iyo adkaysigooda duruufaha qalafsan ee looga baahan yahay askari dagaal galiya waxay ahaayeen kuwa aqli badan inkasta oo aanay lahayn tababar xirfadeed oo sareeya taa beddelkeeda waxay ciidanka Ethiopia ahaayeen kuwa liita dhinaca tababarada dagaalka inkasta oo ay xaaladu sida ahayd haddana waxay muujinayeen rabitaan weyn oo ah inay wax bartaan si ay u horumaraan oo dagaalka uga libkeenaan waxaan aad ugu riyaaqay markii aan arkay dhalinyaro Ethiopian ah oo aan waxna qorin waxna akhriin oo kaliya yaqaana sida xabada loo rido waxaanu noqonay macallimiin wanaagsan iyaguna waxay ahaayeen arday wanaagsan jid iyo nafba u huray maaraynta takhasus adag oo ciidanimo labadii bilood ee aan la joogay askartan Ethiopianka ah aad baanu isku dhexgalnay oo waxa meesha ka baxay isfaham la'aanti maalmihii hore muddo yar oo aan durba ku sugnay Ethiopia waxaan la kulmay waayo aragnimo ballaaran waxaanan arkay in ay dadka xabashidu yihiin dad wanaagsan maalin maalmaha kamid ah markii aanu muddo dhowr bilood ah tababarka u wadnay ciidamada Ethiopia waxaa la gaaray diyaar garowgii dagaalka aanu sida tooska ah ula safinaynay ciidamada Ethiopia ee aanu isku mabda'annahay inkasta oo dagaalku waqtigaasi socday haddana anagu waxaanu joognay xagga shishe iyo xiriyaha tababarada iyo saldhigyada ciidamada saraakiisha Ethiopianka iyo kuwa Cuba waxaanu ka sugeynay in ay soo sahamiyaan dhulka ay u dooranayaan goobo dagaal oo cusub iyo dejinta qorshaha dagaalka ciidanka irka askarta Ethiopianka ahi inkasta oo ay xirfad ahaan liiteen sida aan idin soo sheegay haddana waxay ahaayeen caadiyan rag iyo haween dhalinyaro ah oo lagu soo talaalay damac ah inay guuleystaan aniga iyo dhowr askari oo Ethiopian ah ayaa saacadan ku sugnayn meel cidhif ah oo kamid ah harada weyn ee Langano waxaan ahaa mid dagaalka direen weyn ka qaba inkasta oo aanan wax cabsi ah ka qabin dagaalka haddana saacada waxaan ku raaxaysanay dhaqdhaqaaqa laamaha dhirta ku taala hareerada harada iyo waliba codka shimbiraha waxa socday maalmahaasi guluf ciidan oo aad u badan wararka aan ka helaynay dagaalku waxay sheegayeen in furimo badan oo jiid hore ah ay ciidamada Soomaalidu kaga awood roonaadeen Ethiopianka balse waxaanu aaminsanayn in aanu Soomaalida dib u celin doono oo jabin doono sidaas ayuu gobolkii noogu dhacay maalintaasi askari aanu isku kuuban ahayn ayaa ii soo dhawaaday waqti maqrib ah waxaanu igu wargeliyay imaatinka dhowr xubnood oo ka tirsan xarunta guud ee taliska ciidanka Cuba waxa amarna lagu siiyay kulan degdeg ah oo aanu la yeelano saraakiisha noo timid falcelintaydii ugu horreysay waxay ahayd yaab waxaan ahaa mid yar yaaban waxaan hoosta iska weydiinay maxay idinka rabaan xilligan sawti la lahaa waxay saraakiisha ugu sarreysa sahaminayaan goobihii furinta hore ee dagaalka ee la dejin lahaa ciidankayaga inkasta oo ay jireen saldhigyada militariga ee ciidamada cirku haddana waxa la doonayay in la helo goobo istaraatiiji ah oo lagu daadiyo ciidamo isugu jira Cuban iyo Ethiopian sidoo kalena
diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya iyo kuwa Kuubaankuba ay weerar culus qaadaan. Annaga oo aamusan ayaan goob dhisma ah oo u dhaweeyd xeradan aanu ku jirnay, waxaan ugu tagnay saraakiil sarsare oo Kuuban iyo Itoobiyaan ah. Major General Aubrey oo Itoobiyaan ah ayaa na soo dhaweeyay. Waxa uu si cad ka muuqato noogu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku hanjabtay in ay laban laabayso gulufka colaadeed ee dagaalka, isaga oo aad mooday inuu kacsan yahay. Waxa uu yidhi cadowgu wuxuu ku hanjabay inuu sii wadi doono gulufkooda, waana inay qabsadaan goobaha dagaalka. Miyaan sugi karnaa taasi? Waa in aanu xun samaynaa. Intaa markii uu yidhi ayaan hoosta iska eegnay. Saaxiibayaal, qaybtiina koowaad ee taxanaha xusuus qorka duuliyahan Kuubaanka ah ayaa lagu qabtay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya. Halkaas ayaan ku joojinayaa qaybta koowaad. Insha Allah si maalinle ah ayaan taxanahan idinkula wadaagi doonaa haddii eebba idmo. Qaybta koowaadna halkaas haynoo joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.